degmada dhamaas oo ay ka tirsan gobolka gedana waxa laga dhagax dhigay ma had lagu baran doono quraanka kariimka warbixintaasi waxa ay noo haysaa wariyeyna saaciye xasan ganay oo halkaas ku sugan dhagax dhiga madrasadani ayaa ahayd midii ugu horeysay ee laga furo degmada dhamaas ee gobolka gedo taasi oo ay soo gaarsiisay jamciyadda salaam foundation waxa dhagax dhigani ka soo qayb galay culimada diinka odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo bulshada noocyada kala duwan iyagoona ugu horeyntiiba uga mahadceliyay cidii soo gaarsiisay degmada dhamaas macadkani sidoo kale waxa ay sheegeen in iyaguna intii karankooda ah ay ka qayb qaadan doonaan waa kuwan odayaasha dhaqanka degmada oo ka hadlay dhagax dhiga madrasadani guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan u mahadcelinaynaa madrasadan raggii noogu soo deeqay oo soomaaliyeed oo dhalinyarada iyo meelaha luqaya odayaal iyo door rag iyo dumarba ka koobnaa ayaan u mahadcelinaynaa ayagaa ilaahay baa mahadsan ayagaan bacdin u mahadcelinaynaa intaas waxaa dheer madrasada baahida u qabno waa middaad adinka aad ku aragteen waana oga sii baahi badana sidaad u arkayseen weliba nooga sii labay jibaarinta annaga joogtada oho baahida ay maaragta u baahnayd waa nooga sii labay jibaarinta sida aad noo aragteen ama noo malayseen baahidanada way kasii badantay bismillah horta waa siduu sheegaya odayaasha hore u sheegeen waa kale ku diraay male annaga baahashaan madrasada waa sugu weyn maalinkii booska la gaday ilaa waqti baa sugu weyn habeenkii la keenay bahashaas ciid oo ku farxay waa isugu yimi dhagaxaas iyo qaabkan iyo dhismahan waa isugu yimi gacmo furun baan kusoo dhaweynaynaa qoladii isku wax isku soo dartay ama daalida ka keenay ilaahay dembigooda ha dhaafo allaha barakeeyo degmada dhamaas haddaan nahay xoog iyo waxaan heli karno waxba uma yaraysana waa in soo dhaweynaynaa walaadadii noo yimid iyo kuwa arrintaa isku soo dabariday kuwa ay soo dhaweynaynaa waa dhagax dhignay madrasadii ilaahay ha ka dhigatii lagu nacfiyo ilaahay ha ka dhigatii dalka anfacdo ilaahay haddaa laga dhigatii mataqanaa dadda wax ku barto qoladii keentay aasaaskii noo dhashay kuwa hore kuwa dhexe waa u ducaynaynaa ilaahay dembigiina ha dhaafo dembi waalidkii ilaahay dacadeeda mataqaanaa ajirkeeda ha idin siiyo ilaahay mataqaanaa ceebtiina ku asturo ilaahay cibaadadiina ku siyaadiyo ilaahay hau aqbal. Waxaa ugu dambayntiina ka hadlay goobta dhagax dhiga macadka guddiga salaam foundation oo iyagu ahaa kuwii loo soo wakiishay arrintani dhagax dhiga oo ugu horeeyo sheekh axmed sheekh yuusuf oo nabiga sala allahu calayhi wasalam safarkiisa wuxuu jeclaa inuu bilaabo sida sunnadu tahay maalin khamiisa ilaahay baa waafajiyey macadkii degmada dhamaso ee gobolka gedo in la dhagax dhigo oo dhismihiisa la bilaabo maalin khamiisa aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadinaynaa waxaad arkaysaan odayaashii iyo cuqaashii iyo odayaashii dhaqanka iyo culummadii iyo dhallinyaradii dhammaantood inay ka qayb qaadanhayaan badankoodna ay ballan qaadeen in ay si mataqaanaa iskaa wax u qabsa ama majaani ah ay uga shaqayn doonaan haddii alla idmo annaguna ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaalaa intaan hirgashay inta ka dhiman ilaahay inuu hirgeliyo subxaanahu watacaalaa inta dhimanna ay u dhammaystiranto intii intaan ka shaqaysay oo isqaantayna ilaahay subxaanahu watacaalaa ajar iyo xasanaad uu ka siiyo miisaankooda xasanaadkana ilaahay ku kabo hadalka waa inta sheekha uu yidhi waxaan maanta dhagax dhignay oy taariikhdu tahay 31-dii bishii 20-aad 2015-ka oo waafaqsan 29-kii bishii rabiicul awal oo sanadka 1437 madarsadii degmada dhamasa waxaan hareeraha tuulanna waa odayaashii iyo degmada waxgaradkeedii iyo dadkii odayaasha u ahaa iyo guddiyadii degmada insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa tii lagu aflaxa oo kuwa soo korayo iyo kuwa dhalan doonaba ay ka faa'iidaan kuwa ka maqan iyo kuwa joogaba ay ka faa'iidaan insha allahu tacaala marka intaasaan hadalkii kusoo koobayaa deegaanadan waxayna la dooratay hadafka ugu horeeya ay halkan uga aasaastay waxaa weeyaan in ay tahay dhamaso meelaha u baahan waxbarashada sidaa darteed annagu waxaan diyaar u nahay
dadkaas dhalinyarada ah ee doortay in dadkoodii iyo dhalinyarada yarka iyo caruurtooda yarka ay soo korayso ee waxbarashada la'aanta hayso ay kala dagaalamaan jahliga iyo waxyaabaha kale ubaalka ah. Saa darteed waxyaabaha u nimid waxa weeye inaan aas aasno hadafka guud ee u nimid waxa weeye inaan aas aasno madrasadaas idinkana goobjoog aa nala ahaataan nagala qayb qaataan. ugu dambeyntiina gudoomiyaha Salaam Foundation Maxamed Ibraahim Daqarre ayaa baaq u diray jaaliyadda gobolka kasoo jooda isagoona ugu baaqay inay garab istaagaan wax kasta oo wax qabad ah oo ay qabato Salaam. Sacdiya Xasan, Somali Channel, degmada Dhamasa, gobolka Gado.